tabelle wasiirada xildhibaanada duqa magaalada maamulka gobolka kan degmada baladweyne dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaga waxaan ahayn saraakiil booqasho ku timid baladweyne usoo gurmatay dadkooda, isku dayday inay dadkooda shacabka ee baladweyne u gurmato iyaga iyo ciidanka ay xukumaanba. Waxaan ka nimid magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ama goboleedka Galmudug. Waxaan na hogaaminayay jeneraal Cabdicaziis Qooje, taliyaha qaybta 12-aad. Waxaan la soo diiqnay ama aan la soo gurmanay daaq yar oo ciidanka qalabka sida ay iska googooyeen oo iska soo dadkooda igu soo tabaruceen. Waxaan isleenahay waxaan rabnay inaan qalbigeenna tusno, inaan la damqayna tusno, inaan la xanuunsannahay dhibka haystaa oo nala haysto, oo aan hal xibin la nahay dadka reer baladweyne inaan dareensiino unbaan u nimid. Uma aynaan imaanin wax ka fuji kara inaan u wadno xanuunkaas iyo damqashadaasaan la dareemaynaa. Aadan ugu mahadcelinaa ciidanka qalabka sida ee gartay iyo saraakiishoodaba inay dadkooda Soomaaliyeed ee ay ciidanka u yihiin, difaaca u yihiin, ay hoyga u yihiin iyagu, inay dhibka inay la qaybsadaan, inay gartaan oo ay iyadoo la dareemi karo maanta askariga maanta jiraahay nolosha uu ku nool yahay iyo xuquuqda uu qaataahay wax kafay kara inaysan ahayn, haddana inay ku dhiiradaan. Aadan ugu mahadcelinaa dadka reer baladweynena waxaan leeyahay, iyo ummadda kale Soomaaliyeed ee dhibka noocaani hayo, Ilaahay ha ka baxsho. Ilaahay isagaa gacan weyn oo aan waxba u miisaanayn, waxba agtiisa laga miisaamini, Ilaahay qasnadiisa weyn ka taakuleeya. Aan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee kale maanta aan dhibkan u haysanna waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay walaalihiinna maanta ay haysato la damqada, la gubta, qof walbaana waxa uu ka run yahay inuu gaarsiiyo ha isku dayo. Waxaan salaan gaara inkay wadnaa dadkii reer Galmudug oo xaqiiqa iyaguna ola fiican ku soo jiray inay idin soo gaaraanna aan rajaynayno, ayagoo degmo degmo iyo gobol gobol intii hadba isula qabsan karaan isula socda. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay ciidanka mar kale soo galbi doonaane ay mar kale inta soo gaarsiin doonaan haddii Ilaahay qadaro, iyada iyo ciidanka oo weli gacan mariskiisii noogu dhiman yahay oo ay horodhac u tahay intaani, wixii kaloo Ilaahay ciidanka ka soo qadareen iyadana mar kale inaan mar kale kusoo noqonaan rajaynaynaa. Waxaan aada uga xunnahay inaan meeshaan waxaan jeclaan lahayn inagoo damaashaadayno baashaalayn inaan imaano, laakiin aadan uga xunnahay dadkeenni oo silacsan meeshaas barxadda yaalla biyihii ku dhex socdaan inaan caawa dhex joognana aadan uga xunnahay. Ilaahayna waa u baryaynaa in Ilaahay ka baxsho. Mar kale waxaan codsanaa cawaanimid, cawaaniman inaan noqonno duruufo jira awgood rajaynaynaa. Dadka reer Hirshabeelle madaxdii sarsare ee madaxweynuhu uu ugu sarreeyay iyo guddoomiyihii gobolka hadda aynaan arag iyo shacabkaba, waxaan rajaynaynaa xildhibaanada iyo wasiirada. Dhallinyarada gurmadka baladweyn ayaa deeqdii 7-aad waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Banaani oo ka mid ah deegaanada barakaca ay ku sameeyeen dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen gudaha magaalada baladweyne. Waxaana la gaarsiiyey deegaankaasi deeq isugu jirta teedhooyin, timir iyo sidoo kale shabaqa kaneecada. Dhallinyarada gurmadku istaaga oo ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan
يا وحي كور بحيان دغ دايسو غارسيان ديغان كبناني او اي كوسوغيين بركع عيال ادو فربدان رحم هلكن هو حين دابكا وا دسكي كوسو بركعاي يي فتحت دباتدو بيستي بشدا ريبل وينه وا ماركي توبات وانا سو غارسيني غرغار دسك دباتيسن او اي دباتين يي بلاي با واحد غرغارو دسكي لا وحنا كوسو ديبي وصلنا الرؤية نجارسيني وأوضو جداً وأحدد مضم حدي الله إرادو حنجعلنا هاي إن أنا مارتا قرقاركا إن هذا نمو عن سيوة الله أنا قو أحدان يرو تدالي سوء دتكو ذا ولا لها أه إن باتيسان دتكا قطم غضي دتكا ولا لها أه إرهر بلد ويني إيا هراريهيسا رمتي ماها دتكا مانتي عن وحزو قرسيني ساكي جيلي كهرة هي جيلي كي طبعا لوا ما لقيا خلاص تغني كان ده وحكي صبر كعان ده كان كله بوم شنيلة هي جراش قاها بلدوين بل عن أدوة فوين لكن عن هاي الحافظها بلدوين أما بلا أبدو عن هاي ماشي سواء نقطة غني ده كان كشيء خناع هي حين داب كان يعني ده كان وقت بلدوين هي ملا كله بدو يعني كصبر كعان oo aad u jeedaan inay yihiin dad aad u dhabaytaysan waxaan u keenay marakanay oo xilligan oo xilliga kanaad ay aad u kacsan tahay ama dadka ay waxa yeelaysay ay tahay iyo timir iyo teendhada la dhisto oo ah dabaq ama filada dadka maanta baladweyne ka barakacay ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo nolosha ka jirto bannaanka magaalada ama dadka ka barakacay ay ku nool yihiin teendhadaas oo ah guryaha la dhisto ka u qaalisan qiimo ahaan dadkii qarash ka sameeyay oo muxsuninta ah oo ilaahay oo tusay inay sadaqa la baxaan walaalahooda dhibaataysana ay u tamaqadaan waxaan leenahay jiriya xasanad allah ka siiyo waxaan leenahay ubadkooda baari allah uga dhigo muraadka wanaagsan ay leeyihiin allah u sahlo aqrana janna allah ugu bishaarayo annagana ilaahay idinkii dadaalka aan wadno maka seexanayno maka daalayno waawadi doonaa waawadi doonaa waxaan ahay ururka dhalinyarta kormadka nool hiiraan maanta waxaa bixinay gargaarkii toddobaad maantii samaantii waxaa gaarsiinay laba deegaan waxaan gaarsiinay marakaneeco iyo bacyaha roobka laga kala teendho saa u taqaanaan qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa deegaanka banaani oo ay soo barakacisay fatahaadda webiga shabeelle ee ku dhafatay gudaha magaalada beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan lasoo gaarsiiyey aniga oo kaxlo shiiqnayay haye waxaan mahad uga celinayaa haye deeqdan nimankii noo keenay iyo nimankii loogu soo dhiibay mahad baan u celinaynaa amaalna waa uga hayna baahi badanna waa qabnaa lagumana filno inay na soo ogaadaan meeshan joogno ay u soo diyaar garoobaan waana maasiyiin boqolkiiba boqol mahad baan uga hayna maxaa la keenay meeshan waxaa la keenay teendhow iyo sayeriyaal oo u baahnay waxyaabaha la keenay maxaa ku jiro oo isleedaha si gaar ah dadku anfacayaan waxaa ku jiro guryaha la dhisaayo teendhowda oo si gaar ah dadku anfacayaan teendhada oo kaneecada dadka boolaysa laga xirana timirta oo loo baahan yahay dad baahan oo barakaca uu rabo weli gargaar midii la keenay gargaar weli aan naloo keenay oo meesha naloo ku keenay sidii biyaha aan ugu soo baxnay maanaan arag adiga maxaa intee kasoo qaxday adiga annaga dad wuxuu kasoo qaxay ku tiimbo dad wuxuu kasoo qaxay nuur xawaad dad wuxuu kasoo qaxay dhagax jibis meel kasta waa laga soo qaxay ummaddan tabaalaysan oo soo barakacday dadkii soo xusiistay oo ka daba yimid oo ilaahay maqaadala tahay wax u keenay iyo wixii u soo dhiibayba horta marka u horeyda mahad aan ugu hayo marka xigta wax weyn oo weyn oo na anfacay ay noo keenay waxa waaye teendhayaal waxa waaye timir waxa waaye ilaahay maqaadala tahay sisiiriyaal kanacadiya yacni qad habeen la hurdi waay awaya ka maalin waa joogtaa wax laga galo waay wax la cuno waa keeneen oo timiray keeneen waxaan markaan u sheegaynaa oo walaalaha noo yimid iyo wixii noo soo dhiibay aan u sheegaynaa.